aad baan idiin salaamayaa dadka tacallada dunida iga daawanaya ama iga dhagaysanaya. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maanso la yidhaahdo Xildoon oo ka hadlaysa wacyiga Soomaaliland ee haatan, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha dhinaca xulitaanka iyo sida loo xulayo xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qodobada isdul saaran oo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda iyo waxaynu doonayno oo haddana aan iswaafaqahaynin. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Xildoonaan xoolahaysan, iimaan xajiyana lahayn, xiriir diineed ka muuqan, xilkii ummadana u heelan, dastuurkii iyo xeerka baran, maxaan ku xushaa bulsho? Xildoon oday soo xambaaray qabiil xulistii ku yimi dictator xalaal ismooday, markaa kursiga u xidhaan muxuu xukunkiisu yahay? Inuu xeer beegti yahay, inuu xilasaamad yahay, xayntaa bulshadayda weeqin, maxaan ku xaqiijiyaa? Xildoonaan xaafad dhaafin, misana waddan loo xagaafin, habeen ruux soo xukumin, xeerkaa bulshadiisa baran, xiriir dowladnimo aqoon ayaad kursiga u xidhaye, muxuu xukunkiisu noqon? Xildoonka dalkayga jooga markaan xulayaan xisaabshay, malaa 10 baa xaqaa leh, intaa kale waa xisaab iyo xaabo maran, haddana xilalaan ku buuxsay. Xildoon xuub siibanaya, kolba xisbu kuu galaya, xisaabtiisana ku foogan, ta kala xaaraan ka tahay xasaanada boob u qaatay. Xilkii aan hore u doortay, intaan xusulduub ku keenay, codkayga xalaal ku siiyey, xaqii ummadani lahayd, xaggaan ku xisaabiya? Xilkii aan hore u doortay, miyuu wada kuu xagaafay? Miyuu xawr kuu sameeyey? Mise xumuhu ku cayn? Xilkan xukunkiisa eeday, xilkii aan xawr bareebin, bulshada xaafada ka dhigay, haddana sii kala xidhxidhay, xilkiisu markuu dhammaaday ayuu xukunkii haya. Xilkii aan hore u doortay, xisaab celin muu samaynin, bulshada noomuu xambaarin, xishoodku inuu ka tegay, haddana mar kale Xildoon. Xilkaa daacadnima ka dheertay, xilkaa daaradaha oota, xilkaa dabaqyada dhisaya, xilkaa diintii ka tegay, xilkaa danta guud xaraashay, xabaalana aan ka tegin. Xilkii ummadani lahayd, haddii uu kaa xumaaday, haddaad xiiqdood wareertay, waxaa ku xusheen qabiile, wixii uu xumo sameeyo, xisaabtana waad la leedahay. Hoggaankaygii iyo asxaabtu xumaha iyaga abuuray, xidhiir hoosaana jira, bulshada xanaftay tusaan, Xildoon xarig lagu beddelo, xeerka iyagaa saxeexay, dadka xero loo samaysta.